عليكم أصحابتي، إذا ما أنت ترتقي هوي معان إن شاء الله لا بتنعقو قيب قلي دونا سمين إن شاء الله. السلام عليكم وولاشين حمد بيوري أنكو كن ما أنت وحنك قيب قلي روا ترتقي هوي معان بيوري قلي قو ترتمعي إن شاء الله. أنا وحنا قو ترتمي دونا ألابتان أوجيدان ما شاء الله أنت كسو ديار سدي واتمها أوكلية هذه قصب مقوة هذه إنا إنترنت أمر ستيت ما شاء الله، لكن هذه أود دو أمر سنكرتا تمو حيالنا ساعات وخروح بذن وآدنا ودع دير إن شاء الله. مركو غهر يسو إنتو حاكو هيسانا ووضا نقانا ما شاء الله أبل سيد في أبل سيرك في نجر ما شاء الله هذه أد وأبل كان ما شاء الله تمه أبحيا أقولك أوفي عيني هاي وحكول أوفي عيني هاي تمه مركي جده وسخين وعرفتين قريها مرك اللي قدقوا قلة تحت بال كان آدو وفي عيا سو قريها قلنا دي في أكلين جري جري علاش يسو أنجرة وما ده حاجة أنا أكلين جري أنا آدي آدو وفي عيا وبخل كي وبخل قال هو ماشي عن واحد كويس تا يوغت أو فات كبدن له سو تقانين فول فات أو يوغت إيواي ولا إني يوغت ما هو فول فات واي مرو البحيا وا أو فات كله وفي عيا ما ده حا انتو حقا لو كيستا فيتامين اي سليد دي سواية او كافصل اه سعرفتا وا كافصل سليد دا فيتامين كا تماها نوان سميستا وحياو بادنو تماها عانك قسمي ينوي جلان ايو كريما عانك سمي ان شاء الله ايو جيكم فيس ماسك اكو داري انتو حقا يستا دعر اما الويرا جا ساو تقانيد انكو يستا الويرا دانو مابني لقشا كينا وا وادنا قانا waxaa kaloo haystaa almond saliidisa haystaa ma sha Allah almond digana jirka aad u cadeeya timahana aad u bixiya rose water ku soo haray rose water ma sha Allah waa wada naqaana asne jirkan uu kelin gareya timahana uu fiican yahay chincha saliidisa saliid oo qolkiiba boqol oo chincha qolkiiba boqol natural ah way chincha Somali waxaa lagu dhahaa sinjibiil saliid sinjibiisha sinjibiisha timaha aad ugu fiican tahay saliidiisana kaba sii darambo coconut milk coco go taqaniin ma sha Allah saliidani tii boqolkiiba boqol waa natural waa aad u fiican yahay asna timuhu bixiya jirkan waa la marsadaa coco oo milk eh coconut oo milk eh milkiisana aad u fiican yahay cuntada lagu darsadaa timaha waa la marsadaa jirkan waa lagu dhaqdaa ما شاء الله كاستر اويل اكدين كاستر سليد كاستر اويل قفكي قانا يقانو تمها عاد او فيعني هاي انا وحياوا سليدا استعمال ودن ان شاء الله شانلكي غودي لي دونتان سليدا انا عادي عاد او فيعنت هاي قفكي يقانو يقانا قفكي يقونن ان شاء الله ترى غريو وحا كلا هيسنا مايونيز مايونيز كم حو ترى تمها عاد او فيعني علابتنا دي امرسيت وحفونه يلا دو متبيسيت ان شاء الله وحفونه انا ما استعمالت سامود اوغنا فونيا وكليل كليل كنتي ما هو غبا ما وفيعنو علابتنا ما شاء الله ميونيسكا هذا وفيعني وفاتك بدن له فري فات واي كان شاي بطا وكا ودنا قانا ددك بدنا وي خاني شاي بطا ددك قارنا ما يقانين شاي بطا سدان ويالا افريكان شاي بطا واي افريكانت ان شاء الله تكامدود ان لغيلا اولموس اجي على افريكانت لان لغيلو اي هنديدي اي وحاس ان شاء الله ما شاء الله ما شاء الله waxa ku heystaa avocado half ka already waa isticmaala waxaan dhan waa isku daftarsaday half avocado eh hal xabo oo ukun ama pizza oo taqaanid qof walba si uu yaqaana half banana ama moos half le waa madama waxaan ingredient aan isticmaaleyno ma aha inaa wax badan isticmaalno ma sha Allah intaan u baahan tahay ani inta hadda waa isku soo dardartay intaan rabo isku soo qiyaastay blend ka soo gishtay ma sha Allah waxaan kaloo ku daray extra igu ahaa saliidan oo ah olive oo boqolkiiba boqol olive eh turkida inta badan gadaano ma sha Allah 1996 6 kimya oo socda saliidan oo subaxda laga wadaa ma sha Allah al isticmaal jiray xilliyadii hore waa saliid boqolkiiba boqol natural eh inta sab blendka gali ma sha Allah isku blendin gareeyay waa isku soo shiiday kadibna maxaa nooga soo baxay hadee alaabtaana nooga soo baxday sa u jeedaan alaabtaana nooga soo baxday saant u quruxda badan le ma sha Allah
alaabta hadda aad aragteen oo isku dardaray oo isku soo shiiday oo isku balandirgareeyay saas inoogu soo baxday. Kaale iska arag samaha. Waxaa kaloo isticmaalaynaa markii alaabtan aan madaxa marino 2 saac, 3 saac ama saacad, qof walbo waqti intuu hayo uu ku hayn karaa. Waa ku hayneysaa, kadibna waxaa ku dhaqaysaa warm water. Warm water waxaa ku dhaqaysaa biyo khandac ah oo laakiin khandac biyo kulul timaha way u daran yihiinsaa, wada ognahay aaday timaha u jajabayaan. Biyo xogoo kulaylna ahayn qabowna ahayn, wadamada haddaa joogtid, hadii yani wadanka aad joogtidna maasha allah waxaa iska ka dhaqi kartaa biyo caadiya. Biyaha markaa ku dhaqdid kadib waxaa sameynaysaa dobishamba ku xijinaysaa ama xamaamiseyd ama haddii shambadaada dobishambada shambooyinka qaar dobishambada way wadataa. Kadib markaa dhaqdid meeshan waxaa kusoo shubtay saarkiisin waa briis. Briiska maxaa ku daray? Briiskana dhaqay markaa dhaqay biyo yar. Briiskii markaan 2 qaadad briis camal ahaa dabkaas waan dhaqay marka hore. Digsiyan dabka kula saaray, biyan ku daray, baaquligano biyan ku daray, wuu gursaday, wuu gursaday, wuu gursaday, biyihii adeeg ugu dambeyntii saan u noqday, saa arkaysaan. Markuu saa noqday, waa ka miirtay, maasha Allah. Biyihii aan ka miirtay, biyaha markaa ka miirtay, maxaa ku darsanaynaa rose water, ku darsanaynaa rose water, aad ugu fiican yahay timaha. Markaan timihii aan dhaqno, timihii markaan dhaqno, kadib. Briskana hadana ku shubeynaa, waa qaado rose water ku darsanaynaa, kan waa qaado. Markaan timihii ka dhaqno alaabtaas oo aan conditionkeeda shambadeeda oo qolas ku dhaqno, kulli ku dhaqno insha Allah, kadib alaabtaan aan marinaynaa. Alaabtaan aan marinaynaa, maasha Allah. Alaabtaan aan marinaysaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ku joogaysaa. Timahaaga waxay noqonayaan timo aad iyo aad u dhaadheer, wallahi. Masha Allah, timo aad iyo aad u dhaadheer ku dhahay oo qurux badan ee kusoo baxayaan. Waxaan kaloo haysanaa marka alaabtan aan marino, timaha aan ka dhaqno oo aan qalajino alaabtan. Ninkii yaqaana yaqaana alaabtan channelkayga ka arki doontaan haddii ay igu cusub tahay. Haddii aad hore iila joogteen insha Allah waaba aragtisaa jeclahay. Saliidan anaa sameeyey guriga ku sameysa u sameeyna channelkayga ka aragteen. Saliidaas aan madaxaaga u marine, saas ugu masaajeyne. Timahaaga saas ujiitaan, masha Allah. Jirka waa marsan kartaa. Hadda gacantan iyo gacantan isku halmaas maaha, tan weyna dalaalaysaa. Saasuu ka dhigaa jirkaaga, masha Allah. Maanta alaabtana ugu qayb galay ani tartankii waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dheeso fallan. Haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar, haddii aad hore noola joogu jirta like comment and share insha Allah. Maa salaam.